qorshaha xisbiga madaxweynenimo iyo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciidamudanay Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka Awdal iyo magaalada Buurna, waxaana habo soo dhaweynta murashaxa madaxweynenimo ee Faysal Cali Waraabe ka qayb galay bulshada halduurka qeybahooda kala duwan, waxaana ay dadweynahaasi oo kumanaal gaar iyo ay ku soo dhaweeyeen caleemo qoyo iyo gacmo iyo soo dhaweyntaasi. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka mudanay Faysal Cali Waraabe tilmaamo uga mahadceliyey dadweynaha faraha badan ee soo dhaweyntiisa ay soo dhaweeyeen. Ujeedada uu murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelku ku tagay gobolka Awdal iyo magaalada Buurna ayaa ah taageerayaal ku soo biirayay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba asxaabta siyaasaddu ayaa taageerayaal ay ka dhigeen rogonayeen oo hadda xisbi ay ku biirayeen. Hadalkii uu gudoomiye murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelku halkaasi uu ka jeediyey hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: waan ogahay halkan Awdal bal la soo qoray statistics-ka shaqaalaha in 99% dadka Awdal ka shaqeeya ay ka yimaadeen gobolada Bariga. Waxa daro waxa weeye gobolka qofkii aqoontaa leh waa inuu gobolkiis ka shaqeeyaa. Xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad, waa joojina insha allahu tacaala. Maga tagtid dekeda berbera qof qoran reer Awdal ka heli miis. Maga tagtid loo yacadana waa wada reer Bari ka waxa ka shaqaynaya, saas ma cadaalad ba sayid ama madra mash sodaka dooran laga qaadayo dadkeena masaakiinta kuweelka ka soo qaxayna waa laalina insha allahu tacaala, waa laalina insha allahu tacaala. Xadka jabuuti ilaa maalintii baarka la qarxiyey wuu inaga xidhan yahay. Dowladdeena uma xisaabsanaa, uma xisaabsanaa, laana dadka wa kama fekerayso. Qofka se dantiisuu wada, qofkas wa dantiisuu wada, uma danteeda wadaa tii guudiya wadaya. Waxa weeye haddaa waxa waxaynu ku gaadhina inaynu inagu talada la baxno. anigu waxaan isku sharaxay mar saddexaad runta idii sheegayay cabdiraxmaan iyo muuse fiixi ayaan dalka ka badbaadinaya, waa saaxiibaday, midna kabaasiti uu dalku wado anuu aragtideeda ma leh. cabdiraxmaan markaan ka dhigay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sameeyey wax layaa shir guddoon, saddex nin bay ku taliyeen. Haduu birinta madaxweyne noqdo toobaa ku talinaya, ayaa inoo talinaya ilaahan ku dhaaday. Dee muusena wasiiri daakhili u ahaa qof eeg nin xilku qofka wuu muujiyaa amba wuu soo saaraa amba wuu quusiyaa. Markaasaana ila masaxaad orod maanta waxa weeye wadani ma kaad aragti marka hore wuxuu ka samaysnaa cabdiraxmaan tolkii iyo aniga nimankii ii joog jira gobolada eheer goba joogay dee waxaa ka mid ahaa mxuuninka halka maxamed waxaynu ku xigaseed watuu ii joogay dee halka kii burca ii joogayna waa dadka taliya, kii ceergana waa ragga taliya. Kulmi wuxuu ahaa wadani ucud, imankana waa kulmi wadani sharagii shan shanta sane dowladda gacanta ku hayay ee wasiirada ahaayeen rikoordkoodii ahaayna ma biladuu bedelay oo kulmiyuu tuuro wadan uu soo saaray caqli kordhinaya ma kordhinayo. Hore waa naqaanaa wuxuu qabanayay hebel, hebel wuxuu qabanayay siduu macaamiliyay waa naqaana. Anagu dhalinyaraanu keeninaa technocrat oo aqoon leh oo qofkasta meeshiisa ku haboon yahay ayaan keenna insha allahu tacaala. Waxaynu dhisinaa dowlad loo wada danyahay oo qof kasoo reer Soomaaliland oo isku wada xuquuq yihiin oo u siman yihiin. Faysal Cali Waraabe, warar STN, magaalada Buurna, xarunta gobolka Awdal, Soomaaliland.